سيدي بسارة كوسامي سيدي بسارة سينو سامي سي كلين دايوت كرنسي سمات كرن بسارة داهاغ ورمو أنا غادا سماتاغا تاغن كلين كتوغا مكيما تنوكا مالكاس كارن مالكاس كارن كنوي سمات كرن لتر كيش دال كاها أفر كمو هانسي ما أنت تلقى كلية يمارس ما أنت تروح مريا سغال كلية اللي حبغوا مريا لتر كيش دال كاها طم يا رتبت سي العيسى وسو قيبيني المباراة ركع عيون العيسى بوبي هرك سيب زيرود اللي جاي دي مركب حلينا اي رئيس سبحانه وتعالى فشل خيره اي نوف سوق اني كبتي بالله هو هي من خشينا مد لبا بلود واحنا لها مرمال بر لا باني لبا بلود ما ارجع يومكي العيسى ما قد لبا بلود من خشينا اني لبا بلود بالعقب انا قادن حتى الاول مستعرض ان هر لو هر لو ارق ايا دلك ددك با سابيستي دلك هدو سي كو سوسودنا حديث بو سوغي مر مرتي قار ان اد ويدو شحت كو شاينيسي حد كو كو بالاشيسن لهيد دوتو كو اسكا ادق يحي وها هلكا لا مرينايو قوتو ضروري هادي كعال او لواي تو وخي يراي مشاهير لا قادر ايا مقربها لا سو درا موقف كا شقيستي وخبا اوغي وايا ددك سي نولان مايا قار كميد الشعب وينا كو دقن مغالدا هرجيسا او تلفزيون كا عودكا بريغا افريكا ويدي مركاسي بوسارد لا شيغاي اني كجيرتو ديغانادا سوماليدا اي مركاسي ددكان لا كولاني waxay kaga jawaabeen sidan su'aasha weydiinay dadweynaha reer geesa waxay tahay ee kulli wax la ilaalinta badan dalka busaarad ba ka jirtaa busaaradaasi jirtaa si ku saameysa adiga bismillaahi rahmaani rahiim horta magaca waa abdirsaaq maxamed faarax een baa la yiraahdaa iyo hadan su'aasha ku soo dhawaado gudagalo dadalka busaarad ba ka jirtaa busaaradana waa mid saabsan oo waxa weeye waa mid wacyiga iyo waayaha la socota ee mid macnaheeda shakhsiyan amaynu ku gaaramaha waa mid caalamka iyo waxa weeye guud ahaan ba saameysay gaar ahaan dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland yahayeen aad u sii taabatay iyo uu baahsha busaarada la yiraahdaa aniga haddii meel ayaan ku noqdo aad bay iga saameysay oo aan taaban karaa ma jirto laakiin dad badan oo deed duruufaysan oo ay taabatay oo waxa weeyaan deen mid iyo 2-3 ahayn ba waa jirta waliba haddii anigu ku sii dhawaado meelaha isdhaadada ma laayeen waa kaaga soo dhawaat waa dhanka sicir-bararka macaashada oo dollarka iyo waxa weeyaan raashinka labadaas aad looga saameysay tusaale ahaan guriyeerku $100 qaadan jiray biilka $100 reerku kugu filan jiray raashinkaaga iyo waxaaga yar nidaamkaaga isku soo kaxsan jirta maanta $100 hadda isare sarifna meel ku galimaayo 9000 dheerad baa lagu dhufanaya hadda isare raashinka ugu geeyno siina waxba kaaga goyn maayo marka aniga oo halka uu iga saameeyay ee aan oran karaa maanta uu iga taabtay shakhsiyan marka anigu eego ama bulsho ahaanba waa halka waxa weeyaan macaashada kacde ee qoto daruuriga waxaan uga faa'iideysanayaa inta ku sii daraya xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland inay halka hoos u eegto oo gacanta geliso oo macaashada dadka ka jabiso dadku saddex bay ku nool yihiin waxa halka la marinayo qoto daruuriga hadii kacaan oo la waayo doo wixii yaraa mushaar la qaadan ayaa qurbaha laga soo diraa ma qof ka shaqeystay waxba ugu geyn waayaan dadku sii noolaan maayo tan waa laga tagaya qof walba maracad bu ka raaciya war dadkiinan aad waxa weeyaan wuxuu keenaysan ee macaashada qaaliga oo keenaysa war ilaahay intaad kaga cabsataan oo maalinta qiyaamada iyo maanta hayna xasuusataan war dadka ka jabiya wax oo waliba qoto daruuriga saddexda waqti waxa la cuno raashinka dawad garanaysa iyo waxa lagu daro walba intaa guriga ka jabiya waxa kale wax la isugu imanaya idan ilaahay intaa kaga cabsadaan aad baad mahadsantahay horta dawladda waxa way shaqalaanta weeyaan oo way jiraysaa marka saameynteedu waa taa bisharadu waxa arkay meherada marka la taga maar tan meher tagto si lacagta oo soo qaybinay المباراة ركع عيون العكس بوبي هرك سيب زيرود اللي جاي مركب واحد لنا رأي سبحانه وتعالى فشل خيره أي نوف والبحر ما تهمن كرونا هيرو بس هم سيب زيرود هم هيرو ولا بلا شقة ويان كان عصدينا وح برابي يوم من محاير هير كيسة يوم بلو يديا لما ورانا يو dan yaradii wax baratay dalka joogtay haa u tartamaan qofka maxaal ee booska u banaanaaday qofka maxaal ee ganacsada ka banaanaaday ee waxa weeye ma kabay nagu dhawo ee kana reerkiisa buu la keenay ay dadna santa wala ee inta bidow xariir dalka wasaarad ba ka jirtaa say ku sameysaa adiga ee horta marka kowaad aad baan ku salaamayaa magacaygu waa Ismaaciil Cabdirsaaq Yuusuf daniyo baasha wasaarad horta waxaan ku wariyay dadka dhan bay sameysaa garanaysa baashaasi kulli aniga waanay saamaysay aad nooy kuma badna waxyaabaha saamaynta igu yeesha waxa weeye waxyaabaha mararka qaar kale wax jirta marka suuqa soo geliysto kale mararka qaar inaad weydo shaxad ku shaahaynaysay waxaad kooba ku baalashaysan lahayd dawadda ku iska adag yahay soo dhow marka kubad adigoo magacaaga ku bilaabaya inta badan waxa jira busaare baa dalka ka jirta se ku saamaysa adiga waan dhawahay magacaaga xiiray baa la caamanahay
wasaaradda lafteeda anaga ayayna saameysay waxa loo saameysay waxaan ka shaqeynaa waheen suuqeyni gubtay bacla ee waheen baan ka shaqeynaa muddo laba bilood waxaan lahayn murqmaal birla baan laba bilood jiman arag iyo wankii lacagtiisa maqan laba bilood baan ka shaqeynay laba bilood baan lacag baan qaadan xataa alaaway maqan in lacagteedii la cunay meesha waanigana qosir madaxa nalo galiyo leey ka shaqeeya meesha een yeen kala ma kala garan karo waayo waa wad garan soo dhisme waxa qaarkood nooranayaan lacagtiini waxay ku xaliman tahay wasaaradda diinta iyo waqafta oo wasiirku waa maqan oo barika oo loolaynaayo oo saxiixiisa dirtii ayay lacagtiini waxa xaliman tahay ma garan karo wasiirka maadaama uu ku magacaabay yahay diinta iyo waqafta laba bilood dhidid shaqaale inuu haysto oo isagoo haysta hadana ku magacaaban diinta iyo waqafta inuu ka horoleeyo ceyr gaabo arrinkaas waan garan kara laanahay anaguna intaa waxaan ku dhabareedeyganay macnaha waxaa ka shaqaysanaysaan dalkiinnii waxaad tihiin dad muwaadiniina meesha ka shaqaynaysaan waa suuqiinnii iyo sarbadiinnii waa heen dalka loo ajahanaba iyo wadda shisheeye ka shaqayn maysaan oo dhabaradeega u tanaasula xataa lacdaanka maanaa tigin waanu joognaa inkastoo ayaamahan dambe aanu loo qaab saarno meesha ay xayiran tahayba waana cidba ka shaqaynba way waxay yaran tahay lacagta shaqaalaha awoodu soo dhowaa marka kubad adigoo magacaaga ku bilaabaya inta badan waxa jira dalka wasaarad baa ka jirta taasi sidee ku saameysaa adiga waan dhowaa walaal waad maasantahay waan dhowaa yeen kulli waan yoma dadka qofka cabashadiisa ku sheekeen laakiin dadka wasaaradaas waddanka wax jira oo xagga dhaqaalaha iyo dhaqaale hoosaad hoos buu dhacay sida muuqata kulli sida ganacsiga iyo xagga dagaalada iyo markan arnay dee waxyaaba badan baa keenay oo ayaan sameeyey laakiin maasha allah mar haddii roobkii iyo adduunyadu wax weyn u dhaqan yihiin anugu waxaan arkaa arrin dee iska dabiici weligeed bajiri jirtay inuu hoos u dhacaan hoos u dhac marna kor u kaco waa mid iska soo jireen oo iska aynu weligeen boorno lahayn waxay kuwii hore kaga duwan tahayna waa inay wax kaga duwan tahay baan ugu arko maarka dalka waa nimcaa fadhida way ka muuqataa oo nin walba gurigiisu mad ka eegi doontaa wasaarad aan hore loo arag ayaa dalka iyo dadkaba saameystay dalku hadduu sida kusii socdana halis buu ku sugan yahay waxaabad moodaa xaaladan inay tahay xaaladii ugu adkayd ee taariikhda soddonkii sannadoodba waa joogay somaliland ee soddonkii sannadoodba soo maray waayo maanta dadkii waxay marayaan muciisatulqu wixii quudkii la isticmaali jiray cunooyinkii inay muciisadiibaa cirkaas ku sanadhay dalka waxaa ka socda dagaalkii ugu xumaa dadka qaar baa kula waa nabad dalka waxaa ka socda dagaal muciisadeed dagaalkan xabadda cidunba waa laga qaxaa xabadda cidun bay reebtaa laakiin dagaalkii ugu xumaa ee taariikhda soo maray somaliland ayaa somaliland ka socda waxba yaan dadka been lagu sheegin oo loodha nabad baa ka jirta waa dagaal maciisadeed waxaanad moodaa inuu yahay dagaal loogu talagalay dalka in dadka si dadka fikirkooda loo iibsado oo dadka mabda'ooda loo weeciyo ayaa dadka la damcayn silic lagu diriyo saxariir waana dagaal halis ayaa dalka ka socda waa dagaal maciisadeed xabadda dagaalkan caadiga aynu qaano cidun baa ka baxsan waa laga qaxaa xabaddu meelu xabadda cidun baa seegtay laakiin xabaddani qof walba gurigiisa ayay ugu tagtay ana dadkaasan ka mid ah waa dagaal xun baa ka socda waa dagaal maciisadeed kuta aad mooddo in dadka loogu talagalay in dadka mabda'ooda iyo fikirkooda si loo weeciyo ayaa dadka loogu talagalay marka waa xaalad khatara weli talakolna may soo mar shacabka soomaaliland waxaa leeyay soomaalida waxaa tiraada war ninkii loo xiriyo ninkii qeyrkii loo xiriyo aadna suuqayso dalku maanta xaaladda uu ku sugan yahay waad aragtan dagaal xun baa dalka ka socda dagaal muciisadeed baa ka socda waa dagaalka rasmiga xabadda la ysku rido dadku way ka qaxaan xabadda cidun baa ka badbaada laakiin dagaalkan maanta inagu socdaa waa kii ugu xumaa cid ka badbaadaysana ma jirto marka kubad adigoo magacaaga ku bilaabaya dalka wasaarad baa ku jirta ka waran wasaaradda bilowla xigaya maxaad yoonaysaa waa reede horta hadalaysaa ma hayn lacagtiina waxaa soo saabaa shigshiga yar dadku waa baktiyey waanu sumay raggii dumar laba daaquu noqday dabaq raashinka kutaafunta ku daro intay maalinta laba nafiisadaan iyo dabaqan qadaynba waxaan leeyahay muuse waa inta hoos ugu fiirso oo dadweynaha dadka yaryare maatada agoomaha iyo ciriista dadka indhaala muuse ula soco shisiga yar baa lagu daadiya baabuurka baabuur gooniya daadiya xafiiska marka kubad adigoo magacaaga ku bilaabaya inta badan waxa jira dalka wasaarad baa ka jirta see ku saamaysa adiga bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi waxde salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdeh horta ilaahay baa mahad leh annaga wasaaradnama hayso laakiin waddanku waxa weeyaan sida majoritiga waxaa laga cabanayaa
waxaan ku dhahay dhaqaalaha hoos u dhacay dhowrkii sano ee u dambeeyay horta ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar walba nimcooyinku ilaahay nagu galaday nimca tiliimeen walislaam leh hadii waxyaabaha yarare kooban ee wasaaradda iyo adduunyada waxyaabaha yarare ka dhacaya laga hadlo waa jirtaa mushkilada yare waxaan ku dhahaa xagga dhaqaalaha ku saabsan dhaqaalaha waxaa sababaya sixir bararkan keenaya sarifkan lacagaha oo kale siyaasaddii dalka waxaan ku dhahaa siiro guracan u socota siyaasiyiintii iyo dadkii ganacsatada ahaa oo dadkii inta badan u naxayn social media weydiinaya dadweynaha reer Hargeysa waxay tahay dalka inta badan xilal wasaarad baa ka jirta say ku saameysa adiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh adeerhaade aniga mid gaar ah ma helina waddanka de wada aragtaa waddanka dahab baa ku jiifta adeer ma maqlaysaa waddanku laba kala goostay laba waxa kala goostay tijaar iyo siyaasadeen shuraakoobay midoobay u midoobay bulshada halkaasuu tijaarku dadka hayaa ka kalena wuxuu ku leeyahay ka tijaarkii jaabadaha ugu jira aan ku baadhaysa wuxuu ku leeyahay aan ku baadho may maqlaysaa jaabadaha uu gacanta ku jira may maqlaysaa aan ku baadhe labada gacmood bisoo ku jira dhaqdhaqaaq buu ku leeyahay dhaqdhaqaaq labada gacmood buu ku leeyahay kubbe sicir ku kordhisanaya kubbe sicir ku kordhisanaya kubbe wuxuu doonaa marka doolarku uu yara kaco oo doolarku marna doolarku markuu sarifka hoos u dhaco xagga doolarku uu kacaya marna xagga sarifka uu kacaya kubbe waa iska labacan leh iyo qolada xukuumadda labadaasaa shuraako noqday dadkana waxaan ku uri wax alla wax lagu falayaa ma jiraan xukuumadda ihi cod unbuu ka doonayaa waxa alla wuxuu hayaana ma jiraan dadka codku maanta codka doonayu dadka wayuba walaalayin kaa kale tijaarkina waxa alla wuxuu yahay ma jira wuxuu yahay ma garanay qarigii hore waxa la jira waxaas waa xabash xabashal laakiin maanta imka xabashida walaalay noqon xabashidoo dambena walaalay noqone walaala laakiin ma nihine waxaan ku uri adeer dadka waxaan ku halkaasaa la hayaa halkaa maartay meel fahantay halkaa cunaha la hayaa adeer dadku waxba kuma noola magacaagu waa shaafici ibraahin cidmi waxaa tii waxaa laga hadlayaa siday wasaaraddu kuu saamaysay de wasaaraddu say noo saamaysay kolay indhahayga ka garanaysay soo maad garan wasaaradda dahaaga warramo anugu gaadhigaasaan wataa halkaa taagan ninku leeyy naga daba qaad markii madaxu nuu kacaway halkaas gaadhaan maxaa daba dhigna maxaal baarki markaa nu weynay soo maad garan litirkii shidaalka ahaa afar kun buu ahaan jiray maalintii dalka kulmiyay imaarta maanta wuxuu marayaa 9600 uu marayaa litirkii shidaalka ahaa soo maad garan iska daa wax kaloo shidaalki oon soo saari karin lanayba soo maad garan hudheelada waxaan ku yidhi intaa bariista lagaga leeyay tifisca wargabanna maarata war fooranaan ku warrane xayaa dalka kasira adaad warayso doolarkii oogta halku marayo 9700 uu maraya isaguna weliba anagu inta socona sadaas bidhaantooda maryahood yala caadi imaano adaad xaafadaa imaka tv gantaad qaataad yar dhex marto waxaad ugu tegi doontaa waxyaabaha tifajacdo